كوميشنكا دورشينكا قرنك الصومالي لان ايا مانتا مقالي دبورة ما يحرونتا قبل كاوضل كاكالا ديري ايدا مادا اياقو سيقو دونا امنيقا قوباها لغا عودين دونا وحانا قوبتا ايدا مادا اسي لغي كلا ديري قوبتاو كاها حملكا سعودي كوميشنكا دورشينكا قرنك الصومالي لان مامنكا قبل كاوضل مزورين تا كوميشنكا دورشينكا قرنك الصومالي لان اي قبل كاوضل وحانا عالقا سوغو راتي كالي كوميشنير محمود سعيد دلمر او كاميدا كوميشنكا دورشينكا الصومالي لان اي هير قرن وحنا عالقاسي كيدي aad baan idin salaamayaa aad baan idinku mahadcelinayaa mahad uma baahridinoo ilaah baa mahad lehe dee waajibkii qaranka gudanaysaan ee awalba u joogteen oo howlatan ka khatarsan awalba u geli jirteen naftiinana u huri jirteen marmarka qaarkood habeen iyo maalinba naftiinana khatar u gelin jirteen tanina kama duwana hawlihii hore ugu jirteen waa ka yar xasaasisan tahay uun waxaynu sugaynay doorashooyinka kan muddo aad u dheer baa bulshada reer Soomaaliland ay sugaysay muddo dheer bay nagu qaadatay markii dambe ilaahay ba qadaray inay iminka laba maalmood ka bacdi inoo dhacdo ilaahay inay nagu simo waxa ka qayb qaadan doontaan qaybta runtii ugu muhiimsan oo ah nabadgelyada waxa ku qorantii dhammaantii dadkiina halkan jooga goobaha waxa ka codayn doona inta u dhaxaysa 400 ilaa 500 qof meelaha qaarkoodna 5 goobood ama 6 goobood ma meel la isugu geeyay taa macnaheedu waxa weey 3000 qof ayaa meel la isugu geeyay 3000 qof ee halka la isugu geeyay intina ku ilaalinaysaan waxaa laga yaabaa inay tahay 18 askari oo 6000 qof la yiri ilaaliya oo kala wada dabeecado nooc walba ah oo dareenkoodu kacsan yahay oo foodaya waa garanaysan hawl fudud run ahaantii ma aha waxaan idinka rajaynayaa inaad dulqaadkeeda yeelataan waalidihiina waan ognahay shaqadiina ugu kalsoonahay boqolkiiba boqol baan ku kalsoonahay haddiiba la samax Allah ilaahay kama dhiga ay dhacdo waxaa idiin diyaara oo sida idiin sheegeen taliyaashiinu aan gurmadkii idiin iman lahaa ilaahayna kama dhigo gobol nabadgelyo aynu joognaa gobollada ugu nabadgelyo kasoo dalka oo dhan run ahaantii nabadgelyo yahay haddana gobolkan waa gobolka ugu sii nabadgelyada badan ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu insha allah hawsha guul inoogu soo dhameeyo rasabka gobolka awdan maxamed axmed caalintin barow oo sayre dhankiisa halkaasi kaadlay ayaa wax hadladiisii ka mid ahaa galabta waxaynu diyaar u nahay howlgalkii inoo soo socday 9 bilood ee komishanku soo waday ayaamihiisi u dambaysay gebagabada habeen ku jiraa waxaa iminka loo ambabaxaya goobihii magaalada gudaheed ahaa oo caawa la rabo in ciidan waliba goobtii lagu qoray uu diyaar ku ahaado waxaan idin kula dardaarmaynaa annagu kolley dardaaran wuu idinku dhan yahay oo ciidanna waa u haydeen oo dee shaqadiina waa garanaysan oo idin tilmaami mayno waxaa laynaga rabaa dulqaad waxa ugu muhiimsan dulqaad waxa sa dardaarka uu ku yahay niman yahow hawshaasu muddo soo socotay mustaqbalkii dalkeenna iyo dadkeennuba wuxuu ku xidhan yahay waxaa geeska afrika ka dhacaya inaynaan la mid noqonin oo inaan ku milmin ee aynu ka goonin inaan dunida tusno hawsha u guntanaysan caawa waa taa waxaanu idinka filaynaa gacmo naxariis badan oo nabadgelyo jecel oo wanaagsan oo daacada inaan hawsha ku wada dhammayno dhammaanteen idinka iyo kuwa komishanka iyo kuwa goobjoogayaasha dhammaanteenba xil bayna wada saaran xil gaara idinka idin sii saaran waayo dhanna nabadgelyadii baa idinka saaran dhanna nidaamkii baa idinka saaran waxaa la idinka rabaa foojignaan dheeraada inaadan qof hurdo foorro noqonine in kuyuuga ka halkan taagan ilaa ka u dambeeya dhaqaaqiisa la socotaan waan idin rajaynayaa inaad guusha ka soo dhalaalaysaan waan idin salaamayaa saraakiil saraakiil xigeen iyo askarba dhammaantiin ilaahay xilkaha inagu soo wada asturo maxamed xasan ismaashe bare wararka telefishinka sahan magaalada boorama